السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ده وحوى عضوات كجران كرتا والدين انتي سي انت اصب بلود حرنيد او رفات سنة او لبحان السنية وساك الاسود ده ده فرحد دي سمية ربي لطاي نمعي ما صدح بلود يا ديرات بحرنيد اما دحوينها هو كولنتين عفز بلو قسود ده ايبا وربعين تدولد وشاكتي ارنت اصلي مكوضة هذا الشيء ها واجرتا ارنت اصلي واجرتا ارنت اصلي واجرتا ده دسكي ارنقاك قيب غاطي horta kulka hore ilaahay baan u mahadnaqayaa marka hore ilaahay baan u mahadnaqayaa alxamdulillaah ilaahay inta xariga galiyay kasoo saaray kow mid kale waxaan ku qanacsanahay ilaahay qadarkiisa way xukum allah hore u yaalay ayuun bay dib bini aadamku fuliyeen markaan ilaahay u mahadnaqo ninkaan ilaahay u mahadnaqay bini aadamku mahadnaqay ilaahay uma mahadnaqay cidii hawsha ka qayb qaadatay ee si umur uga qayb qaadatay madax iyo mijaba waan u mahadnaqayaa ilaahay ha sharfo markaad eegto tan cabsiga marka laga yimaado si aragii wax iska bedelaya arintaa gudagili maayo imika arintaa halkaas ka baxay ma gudagilaayo adeer waxa iga waranta caafimaadkeedu waa sidii intii aad xidneyd sidii loo dhaqmay marba ku xanuunsatay jeelka marba ku jeelka horta marba ku xanuunsatay qoladan asluubta ma markii loo geeyay qoladan asluubta qolo fiican bay ahayd nimo dad wanaagsan bay ahaayeen dhib may lahayn si wanaagsan bay u xanaaneeyeen u ilaalinayeen markay caafimaad u baahato waa loogu yeedhaayey laakiin qolyihii hore ee staydiya haya waxaa saa dhib badnaa marka iska fiican tahay imika way fiican tahay alxamdulillah iyadu maxay warbaahinta wala hadli wadaad wallaahi taas imika waxaan dhammaanteedaan diyaarab u ahayn hadalka.